جاليات الرير أو ذا السلل إيا قبلي أيا كلان أي كويا شين مغالادة بيرنا إي حرون تاوضان كي إزويزرلان وحاي سيوين وغسو هرجيس تين هشيس كيس أفقردكا هاي دوان مغالادة عدس أو كودح مري مدحوينها سومالي لان إي ريز الوزارة هاي إثيوبيا جاليات دايا هشيس كاسي وحاي كتل مانطي إنو يهاي ميد آن لا أقبلي كرين يغو شيغي إني سن مرنبا وغلان دونين هشيس كان إنتو نبلا من دولد إثيوبيا وحاي تيري حالات يحب مدي أنكو هلبا هالكاس إن عبد كقاطو أيام الدنيا وركي ذوي عداي ستي ويا عبسي أي نجاق بتاعي مجرتو وركي ذوي عداي ستي كديب إن به نوشنا دقيه نوليها أيا واحد بلوه ذا حالات دي إلي بلوه ذا أي ترى هذا بدي وان كريسنا يا كوتن سنة أيان كريسنا يا هشوس لو عاس إني كشو قف كستو عقل سليم عليه wuu garanayaa arintaasi inay tahay wax kireysi aan hayne dhul doon caadi ah inay tahay waxan mahad cilib ballaaran u jeedinaya dhammaan umada Soomaaliyeed meel kasto oo ay joogto sida damiirka iyo dareen kale damqashada walaalnimo ay uga damqadeen min madaxweyne ilaa shacab xukuumad meel kasto ay joogaan dal iyo dibadba hawshaasi ibki bata in ka koobad u sheegaya aragtida aynu ka qabno in waxa dalkii ka dhacaya xeebtii lagu haya iyo seelac iyo bad iyo badiyo dhul qaba mahadnaq iyo dhirigelin aynu hum mahadnaqayno in dadka ku dhaqan gobolada ee umada Soomaaliyeed in stay war keen iyo si uga dhidhiyeen arimiya Itoobiya kula kaaday dalkeeni badeenu ib maaha anaguna sidaas la leenahay badayadu iib maaha in Soomaaliya tanu nayaynu naqaana gaal inagu soo duulay oo wada Djibouti tahay iyo haday Soomaaliland tahay iyo Ingiriis iyo maxaa dadkeenii weynaa waan ka maqalnay dhibaatooyinka ay leedahay kumbado iyo ku cad midna marabno kala habashiga dhowr kale daawul badiga qeyriin baan barnay maatan kala wax kala aanu barayna hadii la haydaado gudaha qotaan leenahay dhukiisa ugu tagayna sabo dhukayna ma dambayl dhukiisa ugu tagayna waxaan maanta aaminsanahay haddii ay kululaato inaan halka ka tegayaano kow iga dhaca magacayna waana intaqaani maanta qadiyadu waxay taagan tahay diig in loo shubo dhulkan dhulkan inaga ale ilmahaaga ale ilmahaaga ilmihiisa ale waxa loo baahan yahay si deeply ah oo bilaa turxaana inaad kulliqdo sidaad kininkaba markuu madaxu ku xanuunayo oo liqdo inaad qadiyad leedahay arrintan badda in maanta isu nimi cidii doonta ha u dabaaldegto cidii doonta ha aqbasho nimanka noogu jira sistamka ama shaqaalaha dowladda hadduu bara saabiyay hadduu wasiiriyay hadduu ku xigeeyay ma odhanayno muxuu uga hadli waayay because sistamku kamid yahay hadduunu sidii ninkii maalti dhaweyd uuna odhanayn dadkayga la aragti ahay doona sida ninka lahayn dalkayga la aragti ahay system kulli mid yahay oran mayno wuxuu uga hadli waayay laakiin anaga ka hadlayno waxaan leenahay diidni adduunka ka eegaya xaqiisa aragtidiisa kowdii bisha lagu dhawaaqay saddexdii bisha United Nations Ambassador Soomaali jooga uu ka hadlay wuxuu yiri suuragal ma waa in separatiga ama dowlad umadda Soomaaliyeed la ilaaliyo sideedii bisha waxa ka hadashay ururka midowga Afrika 12kii bisha waxa ka hadlay midowga Yurub Masar iyo Saudi Arabia ka hadlay 13kii darra kulankaani ayaa gabagabadiisa waxa ka soo baxay war murtiyadeed ka kooban dhowr qodob dhulka iyo xeebaha gobolada Awdal Salal iyo Gabeley iib maaha kirana maaha waa hanti ka dhaxaysa dadka deegaanadaas ku nool iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed laba waxaanu cambaareynayna ka soo horjeedna diideyna marna aanan ogolaanaynin heshiiska iyo isafgaradka dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya kuna sheegayna inaanu sax ahayn uu yahay khald sharcigana aan waafaqsanayn uuna ku yahay meel ka dhac ummada maanta ka soo jeeda deegaanadaas aan kor ku soo xusnay uu ceeb ku yahay iyo meel ku dhac jiilka maanta nool iyo jiilalka soo socda intaba baddaas iyo dhulkaas
oo ah hantida magoortada ah ee umada deegaanku leedahay mana ogolaan doono in dhulkeena iyo badaheena taako kamid ah lagu wareejiyo ama kiraha noqoto ama siin ha noqotee dawladda Itoobiya wax sharciyada oo arinta loo haysta haba yaraatee caalamiyana ma jirto waxaanu taageero hiil iyo hoob leh la garab taaganahay umada ku dhaqan deegaanadaas aan kor ku soo xusnay kuwaas oo dareenkooda geesinimada leh ee diidnimada ah ku muujiyay mudaharaad cod maqal iyo muuqaalba leh waxaanu shanta Soomaaliyeed weydiisanaynaa taageero iyo isgarabtaag hiil iyo hooba leh waxaan sidoo kale mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa dareenka diidmada leh ee ay muujiyeen kuna diideen gumaysiga cusub ee dhulkeena iyo deegaanadeena lala damacsan yahay waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa cid kasta oo arintaas ka soo horjeesatay ama cambaaraysay ama diidmo qayaxan ka muujisay hadday yihiin siyaasiyiin hadday yihiin cilmaawadiin iyo hadday yihiin shacabka shanta Soomaaliyeed iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya guud ahaanba waxaan ku soo gebagabaynaynaa dhulkayaga ninkii doonayey annagu diidnayay ogow waxaanu diyaar u nahay dhammaanta iyo jaaliyadda maanta halkan isugu timi difaaca dalkeenna iyo badaheenna inaan nafteenna maalkeenna iyo muruqeenna intaba u hurno Cabdi Qani Cali Dalmar Berne Switzerland